xaaladda ka sii daraysa ee magaalada laas caanuud iyo diriirta ay qorshaynayaan garaadadu ayaa ah laba kala fog marka loo eego go-doonka siyaasadeed iyo ka ganacsi ee ay martigelinayaan shacabka deegaankani hayaankii humanta lagu raray ee hoogga lagala kulmay ayaa ah mid halakeeyey danyarta ku dhaqan magaalada laas caanuud iyo degmooyinka hoos yimaada xaaladda halkani ka taagan ayaa niyadjab weyn sababaysa marka loo eego muceeshadda oo cirka isku shareertay magaalada laascaanood oo aanay dadka danyarta ay iibsan karin iyo halgankii hongada lagala kulmay ee ay horseedka u ahaayeen duubabka siyaasiyiinta isu bedelay iyo hogaamiyayaasha jabhadda ah kuwaasi oo markan ka aamusay duruufaha sii adkaanaya ee ay iyagu u horseedeen dadkood warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa maxaa laga dhaxlay go'aankii garaadada waxaa iska soo daba dhacaya dhawaqyada dhiilada leh ee ka imanaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool halkaasi oo ku jirtay goodoon siyaasadeed iyo mid ganacsi taniyo markii ay ciidanka somalilan lumiyeen fadhiisimadii ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi iyo ka hor oo ay garaadadu go'aamiyeen in diriir ka dhan ah somalilan lala galo taasi oo uu istaagay isu socodka isku xidha soomaaliya iyo somalilan magaaladani oo ahayd mid koboc dhaqaale samaynaysa markii ay somalilan gacanta ku haysay sida oo kalena la hindisay mar in laga sameeyo dekad qallalan ayaa maanta muceeshadu waxay maraysaa meelaanay deegaamada soomaalida weligeed gaadhin sidoo kale shacabka iyo danyarta oo lagu cadaadinayo inaanay arrintaasi ka hadlin amase soo bandhigin ayaa duulduulkoodu u soo gaadhaya warbaahinta iyo baraha bulshada kuwaasi oo ka cabanaya nolosha ay cagaha la galeen ee adag taasi oo ay martigelinayso magaalada ay ku nool yihiin iyo deegaamada hoos yimaada dhawiqii ugu dambeeyey oo aan dheguhu jeclaysan ayaa ahaa shirkadda korontada oo ku dallacday dadka lacaga badan kuwaasi oo aan haysanin waxay cunaanba ayaa dadkan magaalada ka barakacay xataa intii ay ka maqnaayeen waxa ay shirkaddu kusoo dallacday lacaga dheeraada shakhsiyaad tira yar marka laga reebo dadka danyarta ah oo awoodi waayay dhaqaalahaasi ayaana laydhka laga gooyey sida ila wareedyo hoose sheegayaan dhinaca kale kulan ay yeesheen garaadada bariga sool iyo hogaamiyayaasha jabhadda magaalada laascaanood ayaa waxa ay ku go'aamiyeen إن أي دولة معصب بحيان حيان عيدا مدى قلب كسيرة سومالي لان يصير أوكل كوا إس إس بي كوسوان قلبيت كصول يقيبك مدى قبل كتقدر duulaamada tan ay qorshaynayaan ayaa waxa ay uga jeedaan laba qodob oo uu ka koobaad yahay inay dhaqaale helaan ay kusii noolaan karaan sida oo kalena ay soo furfurmaan lacagihii qurbaha uga iman jiray oo markan istaagay iyo sida oo kale inay taageero ka helaan dowladaha jabuuti iyo soomaaliya oo markan doonaya in somalilan iyo itoobiya heshiiskooda ay ishortaagaan bariga iyo galbeedkana laga gudbiyo sawirro khaldan oo muujinaya inay yihiin goobo diriireed oo laysku haysto sida oo kale dhaqdhaqaaqyada ay dowladda soomaaliya halkani ka weday tan iyo mudadii sannadka ahayd ee ay somalilan diriirta kula jirtay huwanta ayaa waxaa koow ka ahaa inay labada gobol soo helaan iyo badhka si loogu aqoonsado maamul goboleedka madax bannaan somalilan taasi oo ilaa iyo hadda aanay xulufadani ka mid i dhigsanayn ayaanse go'aamadoodii hore laga dhaxlin wax guul ah februeri labaatan labaatan iyo saddex oo ay garaadadu ku shirayeen magaalada laascaanood ayaana ay ku gaadheen go'aankan qallafsane sida weyn u saameeyey nolosha shacabka iyo ka deegaanka ay u arriminayeen xilligaasi inkasta oo wararka ay huwantu ka baahiso deegaamada laascaanood hoos yimaada iyo magaaladaasi inay tahay wakhtigii ugu wanaagsanayd ayasi xaqiiqadu sidaasi ka duwan tahay oo ay dadku la daaladhacayaan duruuf dhaqaale iyo mid nololeed oo daran hay-adaha oo halkani ka caaganiya nabadgelyadeeda oo aan laysku hallayn karin ayaana sii kaabaya inay shacabku markan wajahaan caqabado culus oo ay horseed u yihiin godoonka dhaqaalaha iyo ka ganacsiga ee ay ku jiraan siyaasiyiin dana gaara eegaayey iyo duubabka oo taladoodu ay noqotay mid aan lagu raynin ayaana horseeday burburka magaalada laas caanood iyo baaba a rajadii ay dadkaasi soo lahaayeen tobankii sannadood ee ugu dambaysay oo ahaa inay maamul madax bannaan noqdaan tanina waxa ay qayb ka tahay warbixino isdaba jooga oo aynu ku falaqayn doono maxaa laga dhaxlay go-aankii ganaadada sannad kadib